magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa mashquul xagga wadooyinka ah kadib markii magaalada la keenay baabuur aad u fara badan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada ku soo badanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo lagu tilmaamay in ay muujinayso in magaalada ay horumar ka sameynayso dhinaca gaadiidka iyo isku socodka. Wadooyinka kala duwan ee xaafadaha magaalada Kismaayo markaad dhex marayso waxay indhahaagu qabanayaan baabuurta oo isdaba taxan, halka kuwa kalena ay yaallaan goobo isku dhow wadooyinka oo cidhiidri ah awgood. Waxaa xusid mudan in wadooyinka qaar oo dib loo dayactiray ay hareeraheeda ku ganacsadaan ganacsato yaryar, kuwaasoo inta badan ka qayb qaata ama sabab u noqda saxmadda gawaarida in ay sare u sii kacdo, maadaama jidadka qaar laga yaabo inaysan nafaas weyn lahayn. Ammaanka magaalada ayaa aad u wanaagsan, waxaana magaalada dib ugu soo laabtay dad badan oo qaarkood ka yimid waddamada dibadda, kuwaas oo dalxiis ahaan u yimid dalkooda hooyo. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Ariel, magaalada Kismaayo.